Ambassador, daahir waan kaga mahadcelinaa waqtiga qaaliga iyo sida aad maaragtay diyaar ugu tahay inaad mar kasta bal waxa bulshada ka guuxayo oo saxaafaddu iyagu ay wakiilkiina inay soo gudbiyaan aad uga jawaabto. Su-aasheeda kuwaad waxay tahay, waxaad ka mid tahay musharaxiinta u tartamaya kursiga ugu sarreeya dalka ama xilka ugu sarreeya dalka, miyaan oran karnaa waxaad saluugtay madaxdii dalka soo hogaamisay, sidaa daraaddeed ayay noqotay sababta aad u dooratay inaad xilkan soo tagto? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaa ala sayidina maxamed wala sa ajmaciin. Bulshada soomaalida meel kasta joogta waa salaaman tahay, TV-ga Universal waa salaaman, adigana waa salaaman tahay, holwadeenada su-aashaada runtii waa su-aal muhiim ah. Kaliya ma ahan inaan waxaan soo tahay inaan iyaga saluugay. Muddadii aan la shaqaynayay dowladda ayaa waxaa iga muuqatay afkaar qaranka khatar ku noqon doonto haddii aan isbeddel la helin. Wax kaana ma ahan habka Ilaahay u abuuray ummadda Soomaaliyeed oo is-xurmaynta iyo is-xushmaynta iyo sinaanta iyo isqadarinta ah iyo hanaanka dowladda madaxdeeda u fikiraysa, gaar ahaan madaxweyneheeda u fikirayay, oo ahaa ka adkaashada iyo caburinta iyo gaadmada, ayaa waxaan una haysan doonaa inay tahay laba dhaqan oo isqaban karin. Taa ayaa igu keentay xafiiskii weynaa ee aan fadhiyo wasaaradda kaagayay oo intii iga sarraysay, intii la shaqaynaysay, ku qanacsanaayeen inaan iskaga dhaqaaqo anigoo aan maaragtay cidna hadda aan dhibaato kale igu haynin, laakiin jidka dowladda lagu waday ayaa ila qaldanaaday. Taa ka bacdi marka waxaa ii muuqatay Soomaaliya isbeddel muhurta inay tahay, isbeddel muhurtadaasna waxyaabihii qaldanaa maamul saxaab isbeddel sax inuu noqdo. Taa ayaan anigu keentay inaan xilkii Soomaaliya ugu sarreeya aan isu taago. Ilaahayna waxaan qabal inaa subxaana watacaala kala guur nabad ah oo aan dhiig ku daadan oo ka gedisan qorshaha dadka qaarkiis ay leeyihiin inay noogu dhammaato, si arki jirno nabadahda noogu dhammaato. Mahadsanta. Dowladdan dowladihii ku horreeya la soo shaqaysa keliya maahayn inaad dowladdan hadda waqtiyadu dhamaada la shaqaysa, marka maxaad u soo xulatay keliya dowladdan? Macnaheedu waxaan dhihi karnaa waxaad ku qanacsan tahay madaxdii ama dowladdii dowladdan ka horreysa? Dowladihii dowladdan waa runtaa dowladihii ka horreeyaan la soo shaqeeyay, xataa dowladdii Cabdiqaasim waan la soo shaqeeyay, Shariif waa isla soo halganay, Xasanna sidoo waa isagoo kale waa la shaqeeyay. Maalmahaas dowladahaas waa la shaqeeyay ficlan, laakiin waxaa iga muuqday calaamad ka gedisan calaamadihii dowladihii hore. Marnaba qalbigeyga kuma soo dhicin dowladdii Sheikh Shariif aan soo wada dhisnay inay ku dhammaan karto dagaal sokeeye, inay ku dhammaan karto amar dil ah, inay ku dhammaan karto dalkoo kala googo, inay ku dhammaan karto inaan isdiidno. Dowladdii Xasan markii dambe oo doorashooyinka ay soo dhawaan safiir baan ka ahaa, ka horan la taliyaan ahaa, iyadana igama muuqan dowlad colaad amba qabiil amba deegaan amba wax kale ay ka imaan karaan. Xasan Sheikh iyo Shariif iyo Cabdiqaasim midna xawaalo siyaasadeed ma laha, dad uu dilay oo dowladdiisa ay dishay oo imaagtay ma laha. Laakiin dowladdana waa ay lahayd. Anigu markii aan ka tegayay kabacdi wax badan oo badanaa isbedelay. Afarti qodoban maalinkaa sheegay, qaybo ka mid a bulshada Soomaalida maalinkaas ma arki karin, laakiin inta aan ka digay intii odalba waa ay dhaceen. Marka runtii dowladdana dowladihii hore waxay kaga gedisan tahay amnigii, ammaankii, isla socodka iyo meesha laga yimid, aragtida ay ka qabta ayaa aad iyo aad uga gedisan. Waana aragti guraan, waana midda keentay maanta in madaxweynihii la yidhaahdo niyow xafiiskaaga lama imaan karo, oo xayndaabkaaga lama imaan karo, oo meelaad xoog ku leedahay lama imaan karo, niyow xalanana isku kaankeen, afisyonna isku kaankeen, amisom inayna wada ilaalisaa la rabaa, adigoo qori amarkaa qaadanaya meel uu jooga lama imaan karo. Sidaasi daraaddeed ku aamini mayn, oo aanay madaxdii isu timid markii shirka ku dahan aanay wada qadaynin aamin baxaas oo runtii jawaab celin ah afar sano dhaqankeed ayaa iiga muuqday meesha. Marka runtii dadku way kala gedisnaayeen. Aniga hadda nidaamyo saasa ay kaasa saas ahaa oo nidaamyada inaan tartansiiyo hawshaydu ma ahan, laakiin bulshada Soomaalida waxaan rabaa inaan la wadaago, maantay dadka siyaasadda la leh Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday iskuma aamini karaan. Qori asaga ka amar qaata meel uu yaalo, waana waxaa dhici jira marka hore. Marka aragtidaada ku salaysan musharaxnimada xilka madaxtinimada dalka, waxaa xooggeedu uu ka soo bilowday sidaad sheegta habdhaqanka dowladdan marka aragtay lana soo shaqaysay iyo sidii wax u rabaan? Horta hamiga dadku waa la yareeraan karaan, xilliyo kala gedisana waa qalbigooda waa u ku weynaan karaya, laakiin go-aanka madambeysa marka uu qaadanaya waa taariikh go-aan oo maalinba la dhihi karo, iyo baahi markaasi taagan iyo fursad jirto. Baahida markaasi taaganeed waxaan arkay Soomaaliya wareega soo socda inay nabadoon u baahan tahay, inay u baahan tahay madaxweyne ka gedisan madaxweyne afar sano tilnaaya tamaaman, madaxweyne isu doona ah oo isku midilo ah, madaxweyne islu maslaxa ah oo kala magayo ah,
madaxweyne ay aamini karaan wejigiisa nabada iyagoo muuqato hadalkiisana kalsooni iyagoo muuqato wixii badeecadii lala aaway baryihii tagay dowladda hadda jirtana waad la socotaanoo bulshada soomaalida way la socotaa idinka yaalan hadalka idinku hal qabsan bulshada soomaalida waa ay la socotaa ma dhacdo lama filaan inay ku dhaqantay oo keentay maantay in madaxweynihii markii lala shiri taga la yidhaahdo madaxweynaha xilkiisa dhawaadan ka wadaaye xalana imaanaysa amba afisyoon ma imaanaysa villa soomaaliya daarla wada leeyahay ka baxdo dhibaatadaas si looga baxo marka dambe waxay u baahan tahay qof nabadoon ah oo og jidka maxamed cabdullaahi farmaajo in laga leexdo inay laasim tahay qasab tahay marka hadday noqotay waqtigii kugu habboonaydaad go-aan kaas qaadan lahayd hore waa kugu jira way shirkii loo fadhiyey maanta oo madaxda dowladda ay ku maamulgelada u fadhiyeen iyadoo aan heshiis la gaarina lagu kala tegay waadna la socotaa waxyaabaha dhinacyadu ay weli isku mari laayihiin haddii hogaamiyaashii laga sugayay inay go-aan ka gaaraan halka meeshan laga gudbayo ay iyagoo aan heshiin kala tageen maxay tahay wax ayaad qabtaa hal aragti horta dhacda oo taariikhiga dadka soomaalida inaan la wadaagaan rabaa tanna aan ka jawaabo horta sideedaba haddii wadahadal culays uu ku yimaado dal iyo dad dhibaata ay ka taagan tahan ay tahay wadahadaladii in dib loogu noqdo un waayo wax kalama furo daahir maxamuud geel ahaa waxaan aaminsana arrinta soomaaliya waa miisku dhammaato miiska mararka qaarkood way isku qaban weyn kartaa laakiin haddana miiska in lagu soo noqdaa lagu qasbaya qolal arka inay soo tashato aragti soo aragto waxyaabada soo samayso haddana miiska lagu soo noqdaa lagu qasbaya aniga aragtaydu waa in markaa la issoo laabto marsii kale la issoo laabto markii la kala kacaw la isku soo laabto taas waa mid waxaan rabaa dhacda inaan la wadaago maanta waxaa isoo gaaray inay tahay arrintii ugu weyneed hay-adaha nabadgelyada gacan ku hayntooda xilliga kala guurka iyo dakood doorka ay yeelanayaan waqtigii dowladdii umawiyiinta oo nabiga sal alla slam khilaafadiis ka bacdi dhalatay ayaa waxaa jiray nin cabdulmalik ibni marwaan la yidhahdo boqor noqda ninkaasi waxaa haysay kacdoon dhib badan oo habka shabaabka oo kale ah oo khawaarij la yidhahdo ninka madaxda ka ahaaba wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan aya adiga wada hadalno oo aad dimashq ay ugu timaadis meesha caasimadda ay ku tiilay ninkii wuxuu yidhi hadda waa dirisan nahay wuxuu nio anaa ammaankaaga damaanad qaaday waad ii imaanaysaa waa wada hadlaynaa aan heshiin aan heshiin weyno meeshaadii adigoo nabad ah ayaad ku soo laabanaysaa waa ugu yimid cabdulmalik ninkii waa loo keenay ninkii markii loo keeno qoortaa laga jaray ninkii qoorta waa laga jaray nin sheekha oo mufti ahoo meesha la joogay wuxuu yidhi ka waran ninkii dhibka badan ugu waday waa soo qabta waa la ii keenay waa soo sirsilay waa la ii keenay qoortaan ka jaray markaasi wuxuu yidhi warriyow go-aan way ahaa lahayd haddii adigu maanta nin nool oo sii jiray oo sii noolaaday aa tahay marka cabdulmalik inta yaabiyay wuxuu yidhi niyow sheekhow ma waxaad ii aragtaa wax dhintay inaan ahay inaan dhintay markaasi wuxuu yidhi war niyow boqorow nin boqora oon ballan lahayn oo qofka uu bixiyay aanu baxsanayn oo xarigga uu xidhay uusan xirnayn xayaatihiisa qiimahay leedahay ma ii sheegi kartaa yidhi nin baad ammaan gelisay nin baad waxu ballan qaaday nin baad tidhi nabadaad ku noqonaysaa nin baad wada hadal ugu yeertay waa dhagartay ma ii sheegi kartaa yidhi waxa ay noqon karto cabdulmalik waa yaabiyay wuxuu yidhi wuxuu yidhi hadalkan haddii hadda kore aan maqli lahaa oona aan fici lahaa oo waxba u itar lahaa buu yidhi madaxweynaha hadda jooga xilkiisu dhammaaday guddoomihiisi baarlamaanka iskaleen ciidana ugu baqdo qaawiyey ra-iisal wasaarihiis way iskaleen si aan sharci ahayn u maagay madaxweyneyaashii ka horreeya weerar ku qaaday guryo siyaasiyiin baa u dhacay marnaba kuma soo dhicin in asaga inta laga aamin baxo la leeyahay qofku aaminaysa ma laha marka cabdulmalik ibni marwaan khawaarijti mar dambe isaga iyaga wadahadal iskuguma aanay imaanin marka madaxweynaha iyo nidaamka hadda jira waxaa hoostooda ka baxday baydhabo ku duul oo dad ku soo dil usamareeb ku duul oo dad ku soo dil muqdisho ku duul oo dad ku soo dil madaxweyne xilka ku wareejiyay weerar guddoomiyahaaga ciidan oo kor dhoob ra-iisal wasaarahaaga xabad kala daal markuu xilka ka degay dadkuna sidaha ku aaminaano madaxtooyadaha kugu yimaadaano inaanay isqabanaynin marka waxaan leeyahay walaalkayga waqtigii lagu aamin lahaa waa uu kaa dhammaaday waqtigii qori lagu aamin lahaa waa uu kaa dhammaaday halka waddada kaliya ku furan waxa ay tahay in dadku aad u xaqiijisid in awoodda ciidan haynta iyo amarbixinta ay kaa wareegtay walaalow dadku way kaa gar leeyihiin waan kaa gar leenahay haddii aan kaa aamin baxno waayo ummad badanaa gacantaada kuma qab ummadda soomaaliyeedna waxaan leenahay hebel dil oo duugiy oo hebel kale dil oo duugiy oo hebel kale ku duuliyay idinka ha idin dhammaystire u imaada oo meeshiisa lagu shiray cid dhahaysa caqliguna keeni maayo nimanka marka arrinkaa kala hadlay aniga waa igula saxan yihiin maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo amni uu gacanta ku hayo layskuma aaminaan waayo magaciisa ogaado ciidanka lama diidan xoogga dalka lama diidano booliiska lama diidano niise lama diidano adaga way waayo intaas iyagoo jiraan ayaa doorashooyinka la qaba jira
waxa isbedela waxa waa duq amray oo qalluuciye ah oo maqruuxiye ah oo maxamed ah way waxa tiri miis ku dhamaato waaye arinta Soomaaliya dabcan muddo ay arintan socotaa oo dhowr sano ay soo qaadato jidaa marba meel ay gaaraysay ilaa haddana waa la gaari laayahay ama waa la soo afjari laayahay caqabadaha ka hor gudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka eedda miyaana dhinaca kale mar qayb laga sii karin oo ah madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo ugu dhowda inaanay diyaar u ahayn in caqabadaha taagan laga gudbo maya waxba lagama siin karin waxa looga siin karin mar haddii is-aaminadu ay hoos u dhacdo waxa la arkaa dheeg maalan hadda waxaa laga shirayay ay dowladdu soo dhejisay in wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo la shirayo dhaqanka iyo maxaanku lahaadaa cuqaashi reer Jubbaland si Jubbaland dhamaystir loo sameeyo axmed madow loo inqilaabo waay wasiirka arrimaha gudaha horena habraac baa soo dhamaystiray hadda ka horreeyay oo ka horreeyay dowladdu haddii jaraale dabandaabidaasay waday axmed madow iyadoo la shirayso inay arrimahaasan ka shirayna aho wix baan soo dhamaystirayna aho Jubbaland dhisayna Jubbaland aan ka wadaa macnaha Jubbaland loo dhan yahay si aan u dhisno wasiirka arrimaha gudaha dhaqan la shiray hadda soo dhejis marka waa dowlad markay miiska kula fadhiisana ku howlan inay kula dirirto ama ay ku lugaysay ku gaado markii miiska loo kala maqan yahayna ku howlan hal qodob oo ay qof aysan rabin oo ay la macaamashay oo ay la heshiisay taariikhda laguma hayo doorashooyinka ay qabato cidil intay rabtay soo saari jirta xataa 20-ka xildhibaan dadka ka badnaa baarlamaanka isbeddel amba qof shaqo aad amba qof dhinta ah isbeddel ka dhaca hal qof oo aan maxamed cabdullaahi farmaajo aanu rabin oo dalkaas ku soo baxay ma jiro dadka asaga oo raba ambiya ma ahan asaguna nabi ma ahan dadku way kala aragti gadisnaan karaan marka eedihii wixii dhacay maadaama uu leeyahay anaga waxay la tahay cid kale loo saarnaa mala asaga waayeelka qaranka aha asagaan dhagarta iyo dhibaatada geysta way siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan nidaamka dowladnimada dalka Soomaaliya weli kama marna in wadamada dhaqaale ahaan taageera iyo siyaasad ahaanba ay marka ay xaaladu adkaataba ay iigu soo farageliyaan ilaahay haddana ayaga isku jiijiidaya dhinacyadu inay shiraan waad ogtahay shirkan ayaa soo keenay iyo shirka horreeyay intaba ma qabtaa markan in la joogo waqtigii ay beesha caalamku qaadi lahayd tilaabo oo ay ku xaqiijinayso in la gaaro hadafka ah dalkan doorasho ka dhacdo wareegyadii hore annagaa dhexdeena ka dhamaysan jir mararka qaarkood waanana kaalmayn jiray oo Soomaaliya hadda dhaqaale lagu kaalmeyn oo u baahan tahay doorashooyinka xataa dhaqaalaha ku baxay dalku ma arursan kariyo amniga in laga ka taageeray u baahan tahay ciidamo ajnabi ayaana la joogo waxyaabaha kale u baahanaan waa la ka taageeri jiray laakiin hadda sida aan soo haysano isma aan haysan jirin madax Soomaaliyeed iyo xugarad Soomaaliyeed baa is imaan jiray xaaladda waa la xallin jiray dabac iyo tanaasulkana qofka markaas awoodda haysaa laga rabaa madaxdu waa ay tanaasuli jireen waxbay soo dhaweyn jireen qodobkii la isku dhagay iyagaa dabcin jiray xataa hadday keenayso ugu dambeyn doorashooyinka inay iyagu xilka ay ku waayaan hadda tiibaan la'nahay madaxweyne matanaasulaha baa yimid madaxweyne wuxuu la isku dhagaa saaka waxaa ku heshiisan galabta kaaga baxaya yimid madaxweyne ay ka go'an tahay in Soomaaliya xilkeeda inuu sii hayo ama uu kusoo noqdo siday doontaa noqotee baa yimid beesha caalamka siyaasaadkeeda iyaday u yaaliyeen laakiin waa saaxiibo Soomaaliyeed cadow Soomaaliyeed ma ah Soomaaliya taageero militari bay siiyaan taageero dhaqaale bay siiyaan taageero siyaasadeed bay siiyaan marxaladaha kala gedisan iyaga kala gudbiyo dalka doorashooyinka dhaqaalahooda laga sugayo looga baahan yahay amniga inay ka qayb qaataan looga baahan yahay tilaabooyinka ay qaadeen anigu ma tilmaami karo laakiin waxaan jeclaan lahaa walaalkay isaga Soomaali aan islanahay Maxamed Cabdullaahi waa ogyahay arrinta inuu isagu guntay uu isku dhejiyey waa ogyahay inuu isaga arrimaha uu isku dhejinayo uusan xaq u lahayn waa ogyahay halay aaminow leeyahay wax lagu aamino inaanu sameyn walaalow meesha ka soo duru oo dalka iyo qaranka u danay intaaba dhihi lahaa aniga laakiin beesha caalamka duurka ay qaadanayso anigu hadda la taliyana uma ihi kaliya waxaan ka rabna waxa ay tahay sidii Soomaaliya isu garab taagi jiray weligeed la isu garab taagay marka weli inay bannaan ka taagnaadaan aad qabtaa adiga oo Soomaaliya dhexdeeda arrinta ay sii wataan maya waxaan qabaa arrinta in jiidida oo madax walaalkeen uu u jiidayo in arrinta Soomaaliya gacanaheeda ay ka baxdo inuu ku daayo dadka kale isma haysaan maamulada isma haysaan annaga iyo maamulada isma haysano murashaxiinta ah isaga ayaa xariga tooxa ka badinayo oo maalinba meel ciidan geynaya inuu joojiyo haddii aanay dhicin in tanaasulka aad dalbanaysaan uu ku yimaado dhinacaas inkastoo uu madaxweynuhu sheegay inay marabadan tanaasul sameeyeen isaga qaadayo markaas waxa uu noqonayaa nin inta qaaday arrimihii Soomaaliya beesha caalamka u geeyay oo yidhi anigu ma hagi karo mana isku habayn kara halay qabto waayo guriga uu deganay hadda waa isku keen waayey
gurigii iyo meesha caalamka ay degan tahay baa la isku keenay, ammaankeeda sugayso. Ka talinta hadduu isku keeni waa isagaa noqonaya ninkita kama talin kare, haloo taliyay marka adigu ma dalbanaysid meesha caalamka inay arrinta soo farageliso? Anigu waxaan dalbanayaa dadka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha hadda xilli ka dhammaaday oo isagu caqabada ku ah inuu caqabada ka daayo oo mas-uuliyad wadatinimo uu la yimaado. Haddii taas la waayo, hadda albaabadu kaloo furmo, waa albaabo isagu u furay, kuwa annagu aan furnay ma aha, ama ay maamuladu fureen. Midow musharaxiinta ka mid tahay dhowr jeer bannaanba hay-ad ku dhawaaqdeen ilaa kii dhacay Febraayo kale oo rabshaduhu ka dhaceen. Miyaad ka tanaasusheen mowqifkiinii ahaa inaad bannaanbaxaysaa? Maya, anaga kama aanan tanaasulin. Dowladda ayaa ka hortimid, dadna way ku dishay, dadna way ku dhaawacday, dimuqraadiyadna way ka hor istaagtay, xuquuqna way u kala tumatay, dhacda ugubana waa ay sameeyeen oo dadku in la weerari karo la dili kara ah, hadday xilka ka degaan, haddayna dibadbaxayaal yihiin, hadday nabad yihiin, annagu dhibanayaal baa nahay. Laakiin dadka arrinkaas geystay ma yaqaanin meesha ay ku dambayn doonaan. Sidaas maad ku dayseen dowladda ayaa idin hor istaagtay, darteed maad uga tanaasusheen? Dowladdu ciidan bay soo saartay, waana la dirtay, dad bay ku dishay, dhibaatay geysatay. Laakiin annagu kama aanan tanaasulin, iyadoo dhiigu qoyan yahay baan la shiray ra-iisul wasaarihii. Waxaan ku heshiinay laba arrimood, saddex arrimood: in doorashooyinkii da doorashooyinka in dibadbaxadii iyo dibadbixii la qoondeeyo, iyo in dhacdadii laga wax la iska yiraahdo, iyo maxaan ku yidhahdaa labadaas qodoba aan annagu aada u tarkiisayn in dibadbaxa la isla qoondeeyo, isla markaas amniga laysa sugo, qodobka labaad ahaa laysa sugo, iyo in 19-kii weerarkii guracnaa ee dhacay saddexdiba way ka baxeen. Waayo waxaan ognahay inay kusoo biyo shubatay amaradaa dilka ah odagu inuu bixiyey, oo marka aysan isiguna hadda aysan baari karin, awoodkan aysan u lahayn. Marka hadday fuli waayeen wixii aad ka wada hadasheen, dowladdiina aad taashay hor istaagtay bannaanbixii, macnaheedu waxay tahay inaad aad dib isaga dhigteen bannaanbixii iyo arrintiis? Maya, annaga xuquuqdeena kama tanaasulin. Laakiin waa adigoo meel u socdo oo afgooy u socdo oo isbaar ay jidka ku istaagtay in afgooyo tagtid ambaad meel ka fog tagtid ood ka soo adeegatay xaq baa u leedahay. Isbaaraduna waa shay sharci darro ah. Oda maxamed madaxweyne baa horaa wuxuuna la hortaagan yahay, qoryona la hortaagan yahay xuquuqdeena inaan samaysano. Way dhowr jeer madaxa dowladda ku eedeyseen ama shaksiyan adigu ka mid a dadka ku eedeeyey inay awood ciidan adeegsanayaan oo ay doonaan xukunka iyo dowladnimadu ay awood ciidan ku haystaan. Saaxiibada qaarkoodna saraakiil iyo shaksiyaad ayay ku eedeeyaan wixii dhacay 19-kii Febraayo iyo dhacdooyinkii ka horreeyay intaba. Adigu sidee u aragtaa qaabkan ay ciidamada qaranka ama ciidamada qalabka sida oo dhan u wajahayaan marxaladan kale? Aniga dowladnimada waxaan u arkaa hal boodiyo isla jira. Waxaan la hadlaa madaxa. Madaxa markii dowladnimada ay tahay waa madaxweynaha. Aniga taliye ciidan ima eedaysan, wasiir gaashaanigna ima eedaysan, xataa ra-iisul wasaare ima eedaysan, howlwadeenadu ima eedaysan, kabtanadu ima eedaysan. Intaasoo idil iyadoo ay jiraan dalku nabad ahaan jira, waxa isbedelay waa amarka guracan ee maxamed cabdullaahi ka imaanaya. Meesha in lagala xisaabtamo ay tahay, in la saxa ay tahay, waa meesha ugu sarreysa oo qaladka amrayso. Ciidamadu dembi ma ahan, taliyayaashu dembi ma ahan, wasiiradu dembi ma ahan. Amarku kor buu ka socdaa, amarka kor ka socda ma aqaan si uu yahay. Waxaa la yidhahdaa malaayiga meesha ugu horreysa ka halaaba madaxu ka halaabaa baa la yidhahdaa. Idoo cadad kale aysan ka halaabin madaxa ka halaabaa. Soomaali waxay ka halaaqday madaxtinimaday ka halaaqday. Dadku marka dal markuu dad dowlada ay ka jirto, dadku waxay ku qasban yihiin inay la mucaamalaan. Mid shati ka qaato, mid canshuur siiyo, mid sarkaal u noqdo, xataa dowladdaas hadday isticmaarta. Dadkii cudil marka maxaad ula shaqaysay, maxaad taliye u ahayd, maxaad kabtan u ahayd, maxaad si kale u ahayd, in la yidhaahdo ma aha. Kaliya taliyayaashan waxaa la rabaa in dembi uun dembi buu ahaanaya, inay ma haboon inay xasuuqa dhex muuqdaan, ma haboon inay muwaadiniinka igu dilaa ay kasoo dhex muuqdaan. Laakiin arrinka eeddiisa koowaad iyo boqolaad maxamed cabdullaahi farmaajo amarka dilka bixiyo ayaa iska leh. Annagu colama nihin taliyayaasha, colama nihin askarta, colama nihin wasiirada, colama nihin dadka amarka ka koreya inta yimaado fulinayaan. Laakiin waxaan rabnaa dhanka kalena inaysan waalay amro waa dilay aysan noqon. Waxaa la sheegaa inaad xiriir dhow la leedahay wadamada carabta qaarkood, musharaxnimadaaduna iyagu ay kaa gacansiinayaan, ma jirta arrinta? Horta qof iyo qaran xiriir ma yeeshaan, qaran iyo qaran baa xiriir yeesha. Dadka warkaas yidhaahdo waxaan ka soo qaaday in niyad wanaag ka wadaan, oo ay la yaaban yihiin xiriirkii Sacuudi Arabiya markii safiirka la iga dhigay si uu hagaagay,
wadalka Soomaaliya dalka Sacuudiga 7 jeer ayaa madaxweynayaasha booqdeen, 2 jeer wasiirayaasha ayaa booqday, xoolo badan baa la siiyey, rasaas baa loo iibiyey, Urdun iyo Bahrain sidoo kale safiir kaga ahaa. Waxyaabahaas guulahaas ayaa laga yaabaa inay isleeyihiin ninka daahir ahaa marba haddii uu saas dowladdaas ka ahaa dowladahaasi isku dhowyihiin. Iyo anigoo marka horeba carab wax ku bartay oo Masar ku soo noolaa oo Imaaraadka tagay oo sidaas ah, laakiin waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, safiir dowlad Soomaaliyeed matalaya ayaa Sacuudiga xiriir la lahaa oo labada xiriir matalaya, laakiin shaqsi Daahir Maxamuud Geele la yidhaahdo dowlad xiriir lama lahayn. Markaan xafiiska tago madaxweynaha ayaan haddana xiriiradaas xoojintooda iyo horumarintooda ka shaqeynaa. Rabitaanka madaxweynenimada, isu soo taagidda, baahida dhalisay, duruufta dhalisay, qorshaha anaa iskale iyo intii ugu taageersanay Soomaalida ah. Dowlad iskale ma jirto, dowladdu qofay gadaasha ka riixayso ma ihi, laakiin dadka Soomaalida marka qaarkood niyad wanaag iyadoo ay ka tahay waxaa iska dhexgalay. Hadda ninkii xiriirkii sodomeysan isagoo ama sodomeysan muddo ku dhow aan hagaagsanayn markii uu tagay 2020 cisho gudahood madaxweynaha lagu marti qaaday oo 7 jeero booqasho madaxweyne ay dhacday oo 2 jeero booqasho ra-iisul wasaare ay dhacday oo Soomaaliya intaasoo dhaqaale la siiyey oo rasaas loo soo gaday oo waxyaabo kale fara badan u meel marina loo ballan qaaday, ninkaas ama Sacuudiga isku fiicanyahay, qof iyo qaran iskuma fiicnaadaan, qaran iyo qaran isku fiicnaan karo. Laakiin waxaan ognahay in dadka badanaa soo sharaxa xilka madaxtinimada dalka iyo kuwii ka horreeyey ama dowladdan ama dowladdii ka horreeyey markay guuleysteen, dowlado ayaa gacan ka siiyey sida cad oo la wada ogyahay dhaqaalihii iyo ololihii howlahooda doorashada. Miyaan la mid noqon karin midaa in la isiiyey iyo inaan la isiinin waxaa la ogaan karaa markii aan xafiiska tago. Laakiin hadda muwaadin Soomaaliyeed oo murashaxa ayaanahay, aniga waxaan la taaganahay dowlad aniga gadaal iga riixayso ama gacan igu siinayso ilaa iyo hadda ma jirto. Nimanka kale haddii lasoo gacan siiyey iyagaa ka jawaabi kara. Aniga mar hebel la taageeray, hebel la dowlad heblaaya taageersanad inaa ilaahdo shaqadiidu ma aha, laakiin Daahir Maxamuud Geelan ka hadli kara. Sheikh Daahir, marka Soomaaliya xilka ugu sarreeya la isku sharxayo madaxtinimada dalka, waxaan ognahay nidaam doorasho ee dadku inay codkooda siiyaan qofka ay rabaan weli dalkan maanu gaarin. Xildhibaano ayaa wax doorta oo labada aqal ah, xildhibaanadana iyo qudhuuda doorashooda waxay ku yimaadaan qabaa'il, iyo in xildhibaan kasta lacway uga baxdo kursigaasi si uu heli lahaa. Waxaan ognahay in xilkan in lagu doortaa aanay inta bilaash soo istaagtaa tiraahdii anoo Daahir Maxamuud Geelan rabaa in lay doorto inaanu xildhibaan ka yeelin aduwaad ogtay. Yaad ku tashanaysaa dad Soomaaliyeed oo maanta meel taagan oo dhahaya waxaan ururinaa Daahir Geele aan rabnaa inaan doorano oo xoolaheena aan siino, horena uma dhicin, haddana ma muuqato. Su-aashaas aad bay muhiim u tahay. Kaliya waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta xilka Soomaaliya badeeco meel taallo oo yaa lacag dhiibanayo oo la naadinayo ma aha. Anagu xildhibaana baan cod ka rabnaa, xildhibaanadan codka ka rabnay codka waa ka gadanaynaa, iyo walaalushaqaatayaal waaye inaan idhaahdo ma rabno. Waxaan rabnaa waxa waaye aragteena afkaarteena inaan la hortagno. Haddii warbaahinta ay awood u leedahay dhihi karto xildhibaan hebelaa lacag ku soo baxay, xildhibaan hebelna lacag intaasuu rumaa, annaga haddaan murashaxiinahay ma rabno xildhibaanka qaranka inaan idhaahdo waa wariyaa codkan kaa gadanaynaa, codkaaga meequ jooga inaan idhaahdo. Siyaasadda Soomaaliya waa la socdaa, waana u dhowaa xaqiiqada ka jirtana waa ogahay, laakiin albaabka ugu horreeya oo siyaasadda ka garaaca ma rabo xildhibaanadii Soomaalida oon akhyaaray lahaa oo wax weydiisan lahaa oo qadiyad qaran kala hadli lahaa inaan idhaahdo laaluushay qaadanaya lacagta laaluushkana meeshaasaan ka keena, maya afkaar iyo aragti aan wataa, bal aan tijaabino markaan wax la qanacsan karayn kara. Marka xildhibaan kursigiisa lacag kusoo bixiyaad rabtaa adigu inuu bilaash codka kugu siiyo, sidaas darteed aan uga qaado. Anigu waxaan rabaa xildhibaan Soomaaliyeed inaan u tago dalka iyo dantiisa maslaxadiisa kala hadlo, qanacsado, go-aan aan isla gaarno, i doorto madaxweyne aan noqdo, qaranka uu saas ku hagaagan rabaa. Haddii waxa jawaabta aad iga rabta ay tahay xildhibaanadu lacagay soo bixiyaan, maadaama ay lacag soo bixiyaan lacagay rabaan, anigana lacag baan u keenayaa, lacagtaasaan siinaa, kursigana waa ka gadanaa, maya. Hal dollar kuma bixinaysid cod xildhibaan ah sidaad u heshid doorashada? Aniga doorashaan u socdaa, xildhibaan Soomaaliyeedan u socdaa, inaan qanacsadaan rabaa, qaranka Soomaaliya inaan balaayo u horseedo ma rabo, balaayaa jirta inaan afkayga ka sheego ma rabo, dadkii Soomaaliya waxaan rabaa dhegtooda iyo ishooda inaan ka ilaaliyo waxyaabaha akhlaaqdooda hadlaynaya. Xildhibaanadiina laaluushay qaataan, laaluushaa la siinaa, taas qofka Soomaaliga daayarta ka farxin mayso, kan weyn ka farxin mayso, xildhibaan ka farxin mayso, ma rabo inaan warkaas maqashiyo. Waa jeclaalaha caadaas, wax kale haddaan weyn inaan meediyaha ka dib. Aada umaadsanta. Siyaasadda Soomaaliya waxaa saameyn ku leh sidaan ognahay kooxa diimeedyo kala duwan oo dowladihii dalka Soomaaliya qayb ka ah. Ma jirtaa koox diimeed aad uga tirsantay? Maya.
Ambassador Waxaa ka mid ah Ambassador.